wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliya mudane Cabdi Qadir iima warsame ayaa habeenkii xalay ahayd waxa uu casho sharaf u sameeyay gudoomiyaha golaha wakiilada Soomaaliya mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax waxaana munaasabadaas casho sharafta ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliland iyo xildhibaan indheendho oo ka tirsan golaha guurtida Soomaaliland iyo marti sharaf kale ugu horeyn waxa madashaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyay ujeedka casuumadani wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliya mudane Cabdi Qadir iima warsame waxa uu wasiirku yiri alxamdulillah rabbil alamin maanta hadaynu wada joogno ama caawaba gudoomiyihii golaha wakiilada oo aynu ku kalsoonahay awow ah khibrad dheeraad leh dalka iyo dadkaba u naxaya maanta aan looga baqanayn inuu maxay hawsha uu ka soo bixi waayo hawsha wad ka soo baxaysaa waanan kugu taageeraynaa waanan ku ducaynaynaa ilaahay ku sahlo hana ku fududeeyo anu waxaan oranaa dhowr arrimood oo reerka maxay aynu awowga u nahay aan kala kulmay ama de aan ku ogahay dhowr arrimood ma soo qaadanayaa waxaan soo qaadanayaa anigoo safara oo laascaanood maray oo u socdo maxayda gobolada bari ayaa xaaji koo safaaro fadhiya halka wadada subax hore laascaanood aan ku kulanay may markuu gaboobay isagoo gaboobay waa 86 weeyaan markaasuu warweynayaa baa soo fadhiisa awow ya سوف يسأو، كوسو فاره وحوها وحسوق هذا ده تيمبرو وحوها قف سعيمة أو عربة أو عرب وحويه هاي هدو يرى يهدو وينا يهدو جوابه وجا هل كيف قراء يوق هذا قراء ليس كافيه كاستكلنا واحد الكسكت بقعت مرتشرفتي كل الدوانات كسوق بكشيء عسوم داسي بواحد وقرناي inaanu casho sharafeed kugu soo dhaweeyno magaalada Kaliyaate ee markii door had gudoomiyeynimada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya lagu doortay laga dabaal tagay ee qalbi furan laga soo dhaweeyay waa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Haud wax kala maaha waa dhiiga waa wada dhalashada iyo walaalnimada waxa kala dhami waxa laga yaabaa xafladaha kala dhami waa siyaasad tanu maaha tan waa wada dhalasho sidaa uu sheegay anaga xildhibaanka ayaga yari hor todobadiiba u dhigmaa marka intiina loogu darana wadanka weenu qabsan kareena wax badan weenu ku qaban kareena guusha shalay dhalatay daraad dhalatay aad baynu ugu faraxsanahay waa soo dhaweyneynaa insha Allah ta'ala waxa rajeeynaa gobolkii Sool in Ilaahay ka dhigo gobol labada oo sida aynu ku naqaanay Ilaahay nabad ku soo dabaalo dadkii reer Sool anaga bishii October baan u gaarnay halka xisbiga naga wafti ah waftigii madaxweynuhuna waa naga horeeyay si karaamo iyo sharaf leh oo wanaagsan baa ayaana lagu soo dhaweeyay markii aanu qiimeynay gobolada dhan waanu marnayo wuxuu ahaa gobolkii ugu fiicnaa xagga soo dhaweynta 5 kilomitarna waana laga horimanayay markii dambana 5 kilomitar bana la sii sugootinayay Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka waxaan ku leeyahay xilka aad qaaday ilaahay ku fududeeyo hanbaliya ku oran maayo xil cusub aad qaaday waqti qalafsan dadkeen iyo maartay masiiba ku dhaxdhacday ilaahay naga qaboojiyo hay naga maartay naga xakameeyo ayaa xilkan qaaday waxa weeyaan xil runtii Soomaaliland waji wanaagsan u yeelay dad badan oo dhan kale wuxuu waday niyadda qalbiga ka jabiyay waxaan leeyahay markaa waxaan kugu ducaynayaa hawsha ilaahay ku fududeeyo wixii lagula qaban karana qof waliba waa masuul oo inuu xilis ka saaro waa waajibna saaran tan hadaladii intii aan soo gaaray intii ka horeysay waxaan qabaa inay isku mid yihiin diwaana filaynay haddaad maanta ka badan tihiin inay 300 noqon lahayd runtii casuumaadii hore dee kolley golaha loo sameeyey shakhsi bay ahaayeenoo waxay iska ahaayeen siyaasad laakiin casuumaadii ugu horreysoo reer xambaarsan waa tan sideedaan u qaadanaynaa doomiyaha golaha wakiilada Soomaaliland Madaxweyne Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faarax waxaan uu gudoomiyuhu wasiirku uga mahad celiyay casuumadda uu u sameeyay waxaan uu yiri xafladatan iyo martiqaadkan iyo soo dhawayntan aad iyo aad baan u dareemayaa oo kalgacaltooyo aad igu muujiseen ama noogu wada muujiseen anaga guud ahaan reerka ahaan waana mid aanu awalba dareensaneen oo qabnay aad iyo aad baa u mahadsantihiin waan idinla tashanaynaa waa idinla hiilkiinaan u baahannahay waa hawlgelaynaa hawl deegaankaas arrimaha ka dhacay dhammaanteen xil baa inaga wada saaran.